ciishada hotel droniga way kacday oo way qaliyoobay sida saliidda sokorta burka lix doolar aan ku yisa jirnay haddana waa 10 doolar waa dabal already 2 doolar ka dhiman inaan 2 habka gudub halkan waa bartamaha xaafada ay u badan tahay Soomaalida ee loo yaqaan Kisenya waxaa sara ka xoogan uu ku yimid saliidda nooca loo yaqaan cadeeyda iyo sidoo kale gaaska cuntada lagu karsado iyadoona sidoo kale maciisada qaybaheeda kala duwan qaarkood uu sare u kacay warbixinteena waxaan ugu kurgali doonaa saaxiibayaal xaaladaha kala duwan ee Soomaalida ku ganacsata gudaha dalkan Uganda iyadoona aan weydiin doono sidoo kale qiimaha sare kaca ku yimid qiimaha nooca loo yaqaan saliid cadeeyda iyo sidoo kale gaaska nooca cuntada lagu karsado kadib bilaabashada dagaalka u dhaxeeyay Ukraine iyo waliba Ruushka ayaa waxaa sare ka xoogan uu ku yimid saliidda nooca loo yaqaan cadeeyda qayb ka mid ah raashinka qutul daruuriga ah iyo waliba gaaska cuntada lagu karsado kadib uu kuurgal aan u galnay sidaan u ogaano sare kaca ku yimid saliidda bagaaska iyo gaaska cuntada lagu karsado ayaa waxaan u soo qalab qaadanay suuqa xaafada Soomaalida ay u badan tahay ee Kisenya waxaana kula kulanay halka qaar ka mid ah ganacsatada iibisa bagaaska iyagoona inoo sheegay in sare kaca aad u xoogan uu ku yimid bagaaska haba u badnaato saliidda nooca loo yaqaano cadeeyda iyo qaar ka mid ah raashinka qutul daruuriga ah oo ay noo sheegeen inay ka mid yihiin burka bariiska sokorta iyo saliidda intuba qaar ka mid ah ganacsatada ayaa waxaa sidoo kale ay noo xaqiijiyeen in bulshada u soo dugaamaysi taga ay sare kacan aad uga cabanayaan haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada iyo mid ka mid ah macaamiisha oo aan la dhex qaadnay codbaahiyaha TV-ga Shabeelle oo sharaxaad ka bixinaya bagaashka sare kaca uu ku yimid. Asalaamu calaykum, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maasantii TV-ga Shabeelle. Maanta soo booqateen. Magacaygu waa Maxamed Cali Maxamed. Waxaan ahay manager City Star. Walaahi caadiyan sida laga dareemaybo guud ahaan qayb ka mid ah caalamka gaar ahaan hadda East Africa. Gaar ahaan magaalada aan ku suganahay Kampala. Ciishada hotel droniga way kacday oo way qaliyoobay sida saliidda sokorta burka qiimihii hore oo engeli jirnay hadda waxaad muddaa in qiimooyin ay ku kordheen walaahi inta ugu badan ciishada hotel droniga cunooyinka sida burka saliidda baastada sokorta waxyaalahaas ugu badan waxyaalaha qaliyoobay caanaha kale kalluunka waxyaalaha badankooda oo cunooyinka la xiriira hotel droniga laba jibaar ma dhihi karno laakiin way kordheen boqolkiiba adiga xasta ee 10 walaahi dadka horeyna oo iibsan jireen sida cadeeydu waxay ka mid tahay waxyaalaha ay dadka Soomaalida ay aad u isticmaalaan ayagoo noocyo kala duwan u isticmaalo marka waxaa weeye weli dadka hadda sidooda u isticmaalaan waa la gataa qiimihii unbaa kordhay inay go'aysana weli maaragtay lama cadeyn karo laakiin waxaad moodaa inay yaraatay oo gaabsa ay tahay waa mahadsan tahay duceysane goobtan waxaa la yiraahdaa Bille Wholesale Shop and Retails magacaygu waa Xasan Cali Shiiqo waxaan ka mid nahay ganacsatada magaalada Kampala Uganda walaahi niyo xaalku iska adag yahay waayaan dambe wax walba way kaceen ciishadii haba ugu darnaato saliidda iyo sokorta iyo burka iyo waxyaabaha lamidka ah marka inaan la qabsanaa u baahanahay insha allah walaahi dadka xaafadooda ka imaanayaan waxba la socdaan ayaga dadka suuqa ka warhaya waa anaga maadaama aan nahay dadka banaanka keenayay waa la qabsanayaan kulli adduunkii dhan ay ka jirtaa Soomaaliya Yurubta Maraykan meel walba wax walba way kacaan saliidihii ugu darnaadaan iyo sokorta walaahi way gaartanay saliidda awal markii ahaa jirtay 15 doolar oo kale hadda waxay maraysaa 30 doolar ay kusii socotaa marka inay wax si degdeg ah isku bedelaan loo baahan insha allah magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Maaxi ku nool dalka Uganda muddo dhan 13 sano ilaa 14 sano xaalado badanna waa soo marnay waddanka intaan ku nooleen laakiin hadda waxaa dareemi karnaa xaalad aad u adag dhanka maciishada maadaama aynu soo socoto bisha barakeysan ee Ramadaan waana dareemi karnaa maciishada hal ilaa laba maahan maciishada aad ay isku bedeshay guud ahaanba wallaahi waa dareem kartiin dhanka saliidda iyo burka waa dareem kartaa bisha Ramadaan ee barakeysan inta badan dadku waxay isticmaalaan guud ahaan saliidda waxaa loo isticmaalaa sida samuuska oo kale burka oo kale waxyaabo kale oo badan iidaana dareemi karnaa hadda weli inay aad u kacsan tahay
waagii hore walow aan ku gadan jirnay $6 haddana ay tagtay ilaa $10 waana dareemi kartaa inay u dhowdahay dabal $6 aan ku yisa jirnay haddana waa $10 waa dabal already $2 ka dhiman inaan $2 ku gubo wallahi say idin sheegayaan kulle saas le waa dareemi karnaa dagaaladaas markay bilaabdeen maciishadii inay kor u kaceen maciishad kaliya ma waxyaabo badan dhanka shidaalka taa waa dhigi karnaa kor aan ku aragnay maciishada dukaamada oo kale waxayna saameynaysaa dhammaan dadka ku nool dunida kaliya Uganda maaha wallahi waxaan dheenaa insha allah kulley maciishada allah inuu soo celiyo kulley dhammaanna xanuunka anagana taabanayana dadka walaalaheena way taabanayaan dadkiina dadweynihiina isku mid maahan oo waa la kala garab yar yahay dadaana waxna haysan dadaana iska garab yar dadaa wax iska hayso marka dhammaan guud ahaanba waxaan dheenaa dunida daafaheeda nabadaan rajaynayna insha allah cabdixakiim xasan axmed cabdixakiim ducaysanay raadiyo iyo telefishinka shabeelle kambala shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha